بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أمد الصومالية دمان تود افيدي وغن داون دون تدمان وحمد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كلا إدليه ربدان وكريم. انتا كدب وحن تعسي تيران يله عن أدريا وقالو وداغيا دمان ددوينها رير ماخر ميل كستب أي تشوغن دل إيا دبد وحن آد ألقي ريسان هاي هو يبضان أوكو قبلان تاي وحن آد ألقي ريسان هاي قبر بضان أو أسيلو ساري waxaan aad ula qeyraysanahay hooyooyin ka xamilooyinka ah ee la gowracay ee xasuuqa lagu sameeyay. waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. geeridu waa loo dhashaa, qof aan dhimanayn ma jiro. ilaahay baa quraankiisa ku yiri kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof walba wuu dhandhaminayaa sakaraadka iyo xanuunka waana la dhimanayaa. laakiin waxaan aad uga xumahay boqolkiiba boqol sida lagu laayay ee ay dadkaygu ku dhinteen baan aad uga xumahay. taasna waa qadarka ilaahay ee kama xumi in aan ka xumaadana haddeer waa qalad, balse waxay ku socotaa fariinta. tan waa fariin furan. pliis bifadlan waxaan idinka codsanayaa dadkayga asxaabteeda facebooka in ay sheer garayaan oo ay ila wadaagaan fariintaana gaarsiiyaan dadka reer maakhir meel kastaba ay joogaan, aniga iyo saaxiibaday oo duubayna ayna noo xidhan tahay weerka guduudan aad u jeedaan ee tacsida. aan hadalkii adigaa dhameeyey aan wax yarun baan ku darayaa. waxaan leeyahay horta ina lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun dhammaan shacabkii lagu xasuuqay degmada tuulada afurur ee ka tirsan gobolka Bari hoos timaada degmada Galgala. waxaan leeyahay ina lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun gaar ahaan waxaan ugu tacsiidaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka guriyoodeen dadkani. waxaan leenahay samir iyo iimaan allah idinka siiyo. waxaan ilaahay qadarinay may dhicin, laakiin waxa geeriya oo laba geeriyaada oo saddex geeriyaada dhibaatadii halkaa ka dhacday digashadii naloogu daray oo cid kale aan inoogu darinin kuwa aanu lahayn cid bay idinku xigaan oo waa ehelkiina ay noogu dareen, laakiin dhib ma leh. waxaa la yidhi xabaalba ninkiilabaa qarax tirta. dhibtani maanta ma dhacdeen haddaan ragga iyagu aanay noqon dhagxaan, dhagax haddaanay noqon, dhagax tixeed haddaanay noqonin. meel walba magacyaal bay ka yihiin. hadday noqoto Puntland dhagax bay ka yihiin, hadday noqoto Somaliland dhagax bay ka yihiin, hadday noqoto Federaal dhagax bay ka yihiin. waxaa la yidhahdaa ummad baa xaqoodii la xaqiray oo laga dhigay point five, annaga point zero baan nahay. dadka point five-ka ee meelahaasi istaagan waxay yidhahdaan xaq iyagii baa la xaqiray, laakiin annagu point zero aamusan baanu nahay. waxaan leeyahay war meesha iska qaada, nin walbi xabaashiisa isagaa qarax tirta. war reer maakhirow ama war sangeliyow maanta godkiini baa laydinku soo galay. wallaahi shalay af urur bay aheede maanta, badan bay imane oo dahar bay imane oo hadaaftimay iman oo ceergaabay iman oo meel kastoo aad degtaan bay iman. haddan maanta tan dhacday aan lagu hortegin. dhibaatada maanta nagu dhacday ee maanta annaga na soo gaadhay ummadda way soo wada gaadhaa, laakiin waxa dhibaato ah annaga dadkayagii dhaawaca ahaa. heer waxaa loo gaadhay in cisbitaalada laga xidho. heer waxaa loo gaadhay in la yidhahdo dhaawicina dhayda iyagoo magac meesha ku tegay. wuxuu noqday dhulkayagii dhul lacag lagu gurto. wuxuu noqday dadkayagii dad la iibsado oo la iibsado nolosha lagu iibsado. maanta waxaanu taagannahay warcas inaan xiranno, because gayaanba ma lihin. gabar warsangel gayaan ma leh, gayaan ma lihin. barkase haddaanu gayaan leenahay, ragga iyagu maanta karaama yeeshaan baanu gayaan yeelanaynaa. waxaan kaloo aan baaq u dirayaa gabdhaha warsangere cilaanka marsada, gabdhaha warsangere guryaha ka shaqeeya. naa waxaa la yidhi raggu haddaanu dumar lahayn, haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa. reer walba oo wax noqda naag baa ka dambaysa. naa meesha ka kaca maanta weer casbaa idin xina. gabadha maanta asayd u xidhan tahay iyo adugu waxba isma dhaantaan. gabadh walba asay baad xidhan doontaa. waayo raggiinaba waxay noqdeen dhagax dixeed dilaadhiiga oo aan damiir lahayn. kii Somaliland tagaa wuxuu noqday nin isagu qayraa tegay. kii Puntland tagaana wuxuu noqday mid qayraa tegay. kii Federaal tagana wuxuu noqday gashaanti aamusan. gashaanti aamuskaa lagu mihiriyaa. maanta haddaanan dhibaatada dhacday aan laga hortegin. maanta dhibaatada dhacday haddaan laga hortegin, wallaahi guryaha laysugu imanaya. war warsangalow shalay bay ahayd. ma jeerteen maantaanu s n m la dagaalamaynay. dekadda boosaaso ee gobolka Bari bay kasoo degi jirta hubku. waraabinayo walaalkaa miy ma jeerteen kuwii la baxay bay ahaayeen. shalay bay ahayd oo xasan daahir aweys inoo yimi oo ahwaan wataa aan anagu iska saarnay. shalay bay ahayd oo s n m oo qabiil dhana
oo Soomaali oo dhana aanu gacantayada ku xoreysanay dhulka iyaga oo iyagu intay noo yimaadeen bariye nagula heshiiyeen maanta dagax baanu nahay dagax dhixeed dagax dhixeed oo meesha ka kaca haddaydan dameer siiyeen wallahi oo billahi oo talaahay gabdhaha ayagu gayaan male meerka casa noo xidhan wallahi baanu dhigay waa sida aad sheegtay weerka noo xirani mid aanu furayna ma aha mid aanu furayna ma aha mid aanu furi doonana ma aha dadka waxaan tusayaa wax yar baan rabaa inaan tusayo waxaa jirtay dagaal ka dhacay Puntland oo Al-Shabaab soo galeen waxaa lagu saaray wiigag wiigag baa lagu saaray dhul ma jirteen ay degaan 7 sano bay waxay sii socotaa galgala waa mashruuc waxaan idiin sheegayaa in ay jiraan askar jooga guryahooda oo boosaaso iyo gaalkacayo iyo garowa jooga oo mushahar ku qaata galgala kama xumi dadkaasu dadka ay ka arkeen baan ka xumahay ee farfadhiya ee ii soo taagan eele Puntland baanu nahay Soomaaliland baanu nahay ee dadkoodii la xasuuqayo wariyaa shalayto naaga xaamilooyina baa la gowracay wiilal yaryar oo arday jaamacada ka soo baxay saraakiil baa la laayay maanta yaa sugaysaan in la laayo caruurihiina iyo xaasaskiina badan idiin fadhiya iyo kuwa hadaaftama idiin fadhiya baa la gowracayaa intaas ku bushaaraysta hays oran maraykan baad joogtaa hays oran yurub baad joogtaa hays oran imaaraadkaad joogtaa ama sacuudigaad baad joogtaaba waxaan idiin sheegayaa warsangeliyo dhulka in aad iska qaataan waxa weeye wixii dhiiglow kaca ka kaca meesha